xisbiga muddada dheer muxaafidka ahaa ee kulmiye ayaa bilaabay shirar la xiriira sidii uu wax uga baran lahaa guuldaradii ka soo gaartay doorashadii ka dhacday Somaliland. Waxa uu dib u eegis ku wadaa waxyaabihii u keenay guuldaradaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee kulmiye Maxamed Kaahir Axmed ayaa kulan wadatashi ah isugu yeeray xubnaha heerarka kala duwan ee xisbigaasi si loo odoroso waxna looga barto guuldarada banaanjoogga ka dhigtay. Kulmiye ayaa ku ballamay in uu qaado olole xooggan oo ka dhan ah xisbiga talada haya ee wadani oo qudhiisa bilaabay inuu sameeyo kulamo uu ku sal adkeenayo awoodda maamul ee uu la wareegay Somaliland. Meelaha xisbiga kulmiye eegayo waxaa ka mid ah diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah halka uu dhibaatada ka dhaxlay xisbigaasi. Waxa uu rabaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro culays ku saaro sidii loo hubin lahaa hanaanka lagu diiwaangelinayo dadka codaynaya.